tan iyo markii uu bilowday faafitaanka fayraska corona, kaasi oo dad badan galaaftay, waxay Somaliland safka hore kaga jirtaa waddamada xakameeya faafitaanka cudurkan. Muddada intaasi leegu waxaa khubarada caafimaadku ay wadeen howlgallo iyo dadaallo lagula tacaalayo xakamaynta iyo wax ka qabashada faafitaanka fayraska corona. Waddankeena Somaliland waxaa markii toddobaad ka bilaabmaya tallaalka ka hortagga caabuqa coronavirus, kaasi oo lagu bixinayo dhammaan xarumaha caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee dalka. Waxa uu ololahani bilaabmayaa 4-10 bishan Maarj ilaa 11 bisha Abriil si looga hortago mawjado hor leh oo dalka soo gala. Waxaan ahay kalkaaliso caafimaad oo u adeegta bulshadeeda. Waxaan rabaa in aan dar yeelo bukaanka iyo qoyskayga si uga badbaadiyo xanuunka COVID-19. Waxaa tallaalkan qaadanaya qof kasta oo da'diisu gaadhay ama ka weyntahay 18 sano, sida ay ku talisay Hay'adda Caafimaadka Adduunku WHO, kuna dhaqmaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku iyo hay'adaha la shaqeeya. Waxaan qaatay tallaalka COVID-19 si aan u badbaadiyo hooyaday. Waxaan rabaa in bulshadaan u adeego iyo qoyskayguba ay ka badbaadaan xanuunkan halista badan ee COVID-19. Tallaalka COVID-19 way qaadan karaan dadka la nool xanuunada sida dhiigkarka, macaanka, xiiqda, jeniwareenka, infekshanka beerka iyo kelyaha, waana dadka ugu nugul ee mudnaanta koowaad ee tallaalkan. Aniga magacayga waxaa la yidhaa Maxamed Daahir Jaamac, waxaan qaatay tallaalka COVID-19 si aan uga badbaadiyo carruurtayda iyo kuwaan ugu ahayba. Aniga da'deedu kunta jir way ka weyntahay. Dadyoga ku nool adduunka ayaa hadda qaadanaya tallaalka COVID-19, tallaalkaasi oo la xaqiijiyey inuu joojinayo faafidda iyo khatarta xanuunkan. Haddii aad qabto wax su'aala, fadlan la xidhiir lambarka gaaban ee 988 ama la hadal xarunta kugu dhow ee bixisa adeega caafimaadka. Xusuusnow oo ha ilaabin in aad sii joogtayso xidhashada afsaabka, gacmaha oo aad si joogta u maydhid, iyo ilaalinta masaafada marka aad dadka la joogtid, si aad naftaada iyo qoyskaagaba uga ilaalin karto COVID-19. Fariintan waxaa kuu soo gudbinaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.